ardada wax ka barata iskuulada ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta si rasmi ah waxay u fariisteen imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017-2017 iyadoona maalmihii ay soo dhaafnay ardada ay diyaar garow xoogan ay ugu jireen galista imtixaanka. Warbixin umurtaasi ku saabsan waxa inoo diyaariyay wariyeena Maxamed Deeq Yasiin Maxamed Deeq Alfa. Ardayda ku dhaqan magaalada Tanjowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta si rasmi ah ugu fariistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2016-2017 waxaana booqday TV-ga Africa Cable waxayna u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin imtixaanka sanad dugsiyeedka. Ugu horeen waxaan makaroofanka TV-ga Africa Cable ku wareejiyay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Imaam Shaafici. waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noo dhammaado si wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ilmaha inay gaaraan heer ugu sare ee waxbarashada marka loo fiiriyo wadanka Soomaaliya. een maadada maanta ugu horeysa oo la qaatay maxay ahayd oo maadada tarbiyada maadada islaamka diinta diini aya aan qana tarbiya loo qoraa een imisa maad ayaa maanta la qaadanaya maanta la maad la qaadanaya kulay een maalin walba ma laba maad la qaadanaya mise een maanta oo kaliya waa maalin walba laba maad la qaadanaya waa toban maad toban maad shan maad oo la qaadanaya maanta sabtu oo bilaabay oo dhamaanta maanta bacda kulay dhanka kale wuxuu wax ka weydiiyay TV-ga Africa Cable ardayda sida ay u arkaan imtixaanka ay galeen. Magacaygu waa Raxmaan Cabdi Usmaan, waxaan ku dhashay magaalada Jowhar gaar ahaan Kulmis. Maanta sidii ay u beelan tahay taariikhda 6 bisha shanaad bishanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u fadhiisano imtixaankii final examination ee ugu dambeeyay ee saacadda 2:00 marka ilaaha maatiska leh baadada ugu horeysa waxaan gaadhay maadada loo yaqaan tarbiya ayaan gaadhay maasha Allah imtixaanka wuxuu si aad ah u fududa waan ku soo guuleysanay maadadan bana waxaan rajaynaynaa inaan galno maadada ingiriiska wixii maadooyin oo ma sii dambeeyeen waxaan ilaaha rajaynaynaa inaan fududeeyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaanka soo galay maadaam waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda qiimaha iyo sharafta leh imtixaanka soo galayna aad buu u wanaagsanay maanta waxaan u mahadcelinayaa mar labaad macallimiinteeda qiimaha iyo sharafta leh kuwaasoo si wanaagsan noo soo diyaariyay imtixaankeena maanta imtixaankana waxaa u soo galay si wanaagsan oo farxad u dheegan tahay waxaan ku qortiyaan waxaan u faa'iideeyaan ana u wixii dalka ana dhigayna ee ka dhamaatay macallinka maasiin Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa Africa Cable TV Jowhar.